magaalada laascaanoode xarunta gobolka sool ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa ay ku waabereysatay qalalaasi hor leh kaasi oo maalmihii ugu dambaysayba la saadaalinayey waxgaradka iyo madaxdhaqameedka halkaasi ku sirayayna ay dabada ka riixayeen ilaa iyo haddana waxaa magaalada ka jirta degganaansha la-aan inkasta oo ciidanka qaranka jamhuuriyadda somaalilan ay gacanta ku hayaan khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa jira sida ay ilawaraedyo xogugaali noo xaqiijiyeen waxaana aynu warbixinteennan daaha kaga rogaynaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka sool subaxnimadii hore ee saaka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa waxa ka bilaabnay xasilooni darro iyo nabadgelyada oo faraha ka baxday waxaana ay ka bilaabantay ciidamo maalmihii ugu dambeysay soo gelayay magaalada laascaanood inay soo hujoomaan goobta ay deganaayeen golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne biixi oo muddooyinkii ugu dambeysayba halkaasi ugu sugnaa si ay nabadgelyada iyo xasiloonida magaaladaasi gacanta ugu soo celiyaan intaasi kabacdina isku dhac ayaa dhex maray ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan iyo dableydaa hubaysan iskudhaca kan ayaa dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin xaddiga uu la egyahay waxaana la arkayey labada garaad jaamac oo ku kala aragti <imitation> duwanaadey arrintaasi oo midna uu suuqa dadka ka ururinayo kaasi oo doonaya inay ka qayb qaataan qalalaasaha iyo nabadgelya darada halkaasi ka socota iyo garaad jaamac garaad ismaaciil oo dadka dejinaya sidoo kalena doonaya magaaladu inay nabadgelyo noqoto wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda somalilan oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in nabadgelya darada ay wadaan madax dhaqameedka deegaankaasi ku shirayay maalmihii ugu dambeysay kuwaasi oo diidey sida uu sheegay muster maxamed kaahin axmed inay la kulmaan wasiirada halkaasi ku sugnaayee nabadaynta muddooyinkii ugu dambaysay u joogay iyo sida oo kale inay xaalada nabadgelyo ee magaalada laascaanood kala shaqeeyaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed ow hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in madaxdhaqameedku ay qaadi doonaan mas-uuliyadda xasiloonidarrada laga aloosay magaalada laascaanood haddii ay ka tagaan xukuumadda somalilan ayaa waxa ay ku baaqaysaa ilaa iyo hadda in wadahadal iyo wanaag lagu xalliyo arinta taasi oo lays hor fadhiisanayo hase ahaatee soo jeedinta tan waxaa si weyn uga soo horjeeda madaxdhaqameedka oo abuura iyo xasilooni darro nabadgelyo oo ka dhan ah magaalada laascaanoodi xarunta gobolka sool warbixinaheenna dambe ayaynu ku falaqayn doonaa qodobadii shirka ka soo baxay iyo sida ay saamayn ugu yeelan karaan deegaamada sool iyo sida oo kale halka ay salka dhigto xasilooni darada ka aloosan magaalada laascaanoode xarunta gobolka sol ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicatnka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tri free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin ذهب شيل حول فضي جمال جمالي دي.